بسم الله الرحمن الرحيم شان الله بعطن كي ديسمبر الله بكون الله بيا الله بعطن مركز الله وحنا جونا سلقة بوليس كده جمدة وده جر هل كاسون ربنو إن شر جرا إد أما ورس حافظة ده قصة ما ينوم ده سوماليات الله بكيس ودعدو ينسيابك كلا دوان يحليك كلا دوان دعي أن ربنو إن ده كلا وده جنو أفر الله بعطن كي ديسمبر شال أي تول أفر بعطن كي ديسمبر الله بكون الله بيا الله بعطن أي عيد كبوليس كسوماليات تلس كقريب تجود عيد كبوليس كسوماليات وحق عن تقصور دجان أبار سيديت ساع يلاباتن ظهر نمو حاق عانتا لغو صوديقة محمد علي محمد إني قد يتشع علي آذان لاباتن جرأة كل شيء بار ديري لكن دقن دق مدر لركين لي قبل كبنادر إذا سنة حاق عانتا لغو صوديقة أيا كم بدها إلا صدح إذا سنة وقيستي فالتعدي أه ولو قيستي يقف دمر أه قبر وليبا للن يرأة آدو ير وليبا انت تعدي لو قيستي فيديو لقدو بيها دنا سوشال ميديا هلا صوديقة فيديو قاس وكوبا هاي براها بلوشادة ايانو كور هلني عيدك بلوشكا سوماليات القاسة هولقل كردن اه دات كاس بلوشكا قيبت قودة قبل كبنادر يبلوشكا ساليقا بلوشكا بار ليري قبل كجدو قيبت بلوشكا قبل كجدو اما القولات كتوب اللان ايا سامحاي ان حقيه اللي اسداف صدي او ايدا سانيه او كم بدها ايدا سانيه لقبتو او كم بدها صدح ايدا سانيه فالكاس جيستي ايو كسوا بحصدي قوبتي فالكا لغو جيستي ayaanu gacanta ku soo dhignay eedaysanahaas sidaasi la eeg labada eedaysan kale oo falka ku eedaysan iyagana ciidanka booliska ku rad jooga ay guud ahaan dalka oo dhan xitaa haddii dalka ka baxaan meeshii kale oo ay tagaan eedaysanayaasha ee cadeymaha loo hayaa inta badan meel kasto ay tagaan waxaan awood u leenahay inaan dabagalno oo ka soo qabano marka kiiskaas oo sidaas u dhacay halka eedaysana gacanta lagu hayo labada eedaysan oo kalena baaristooda la wadaa dibanihiina wuxuu ku sugan yahay gobolka Gedo magaalada Baareere halkaas oo iyadana cadaaladda ay ogaan doonto sida wuxuu socdaan umada Soomaalida oo kale tan aan wargelinayna kiisaska noocaan ah tacdiida noocaan ah iyo waxaad moodaa xogaa inay soo badanayaan laakiin waa la dagaalamayna maadaama aan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guudaan hay'adaha amniga jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaan naga go'an la dagaalano cid walba oo tacdi iyo dhibaato u geysanaysa umadeena dibanaha falka loo geysto oo liraada Faadumo Maxamed Mustaf ina isha abdi abd alrahman laba tan jira ku dhalatay baar dheere deganna baar dheere ayay eedaysanayaashaasi falkaas u geysteen cadaaladan horkeeni doona eedaysanaha aan hayno iyo eedaysanaasha kale baxsadka ah inna allah alali cadaalada ayaa horkeeni doona hadii ilaahay yiraahdo mahadsantiin dhanka kale waxaa jiray in shalay 24 December 2022 ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir gaar ahaan Sanca oo askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ku dilay dad shacab ah sidoo rabaha ku micneeyo falku sidoo rabaha u dhaco laakiin dad jacabaha ayaa ku dhintay falkaas askariga ciidanka booliska uu geystay waxaana ku dhintay dibane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed adoo ina Faadumo Maxamed Tiilowle oo 40 jir ah waxaan umada Soomaaliyeed ku noqon gobolka Banaadir iyo cid kasta oo dareenaysa u sheegayna ay ehelkii marxuumkii falkaas la ku geeriyooday in eedaysanaha gacanta lagu hayo ciidanka booliskuna ama ciidanka ka tirsanaado ama ka baxsanaado eedaysan kasta oo fal dambiyeed geysta sidii rabaan ku dhacaane waxaanu wala dagaalamayna waxaanu gacanta u gurineynaa hay'adaha cadaaladda garsoorka awooda u leh si uu maxkamadda ama maxkamadda awooda u leh u wajaho eedaysanahaasna isna waa xiran yahay cadaaladuna wajihi doona dadka ehelka ah iyo aqribada iyo dadka saaxiibka la ahaa marxuumka oo ugu tacsiinayna waana ka xunnahay waxaan u sheegaynaa in eedaysanahaas gacanta lagu hayo oo cadaaladda mari doono ilaahay idinkiis